dalada setra oron ahaanti intii dalada isdiiwaan gelinayay daladahan waxyaabo badan bay kaga duwantay waxa la yiri ciyaartoy bay leedahay waxa la yiri caaqil bay leedahay axmed naasir oo maayar ka soo socdaana way wadataa marka de dalada inta ay isugu timi hooyo waayeelana way wadataa runtii aan aad iyo aad u salaamayo sharfan marka daladiinani waa dalad runtii serious ah waxaan rajaynayaa insha Allah inaydun qayb ka noqotaan guusha xisbiga idinku wada shaqaysaan isku xidhnaataan maamulkiina aad doorateen iyo xeerkaa samaysateen baa ku dhaqataan insha Allah haddii la haydhaa annaguna xisbi ahaan waan idin la shaqayn doonaa daladaha oo dhanna waa la shaqayn doonaa kuwa jira iyo kuwa soo socdaba nidaamkii aan daladaha ku wada shaqaynaynay iyo habka u shaqaynayaana maamulka daladaha ayaanu haddii la haydhaada khamiista soo socota shir iyo tababar u qabanaynaa marka halkaas aanu ku soo bandhiganayo aanu kaga wada hadli doonaa oo aanu kaga sheekaysan doonaa maamulka daladaha iyo mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo idinka iyo shacabka reer Soomaaliland maanta doorashaynu diyaar garoobaynaa doorashada dadku waxay isweydiinayaan kulmiye muxuu doonayaa doorashada inuu ku galo kulmiye waa loogii hore nabarro badan buu qabaa dhaqaalihii dalku baabiyey dowladnimadii dalka ayaa hagaastay ceeb inagu taalla ayuu noqday qarannimadeenniibuu waxyeeleeyey xuduuddeenniibaa ogtiin halku maanta keenay ay taallo dadku markaa su-aashaa way isweydiinayaan ilaa haddana cid jawaab saxa u haysaa ma jirto laakiin xogta aynu helayna kulmiye wuxuu doonaya doorashada inuu ku galo ayaan doonaya idinkiiyo shacabiga reer Soomaaliland baynaan u sheego kulmiye doorashada wuxuu doonayaa inuu ku galo inuu dadkeena kala qaybiyo Soomaaliland maanta waxaa si fiican u cabiray Professor Axmed Ismaaciil Samataro wuxuu yidhi ICU-gay taallaa buu yidhi Soomaaliland dowladnimadeenni emergency-gay ku jirtaa buu yidhi ICU-ga emergency-gana ninka dhigay waa Muuse Biixi Cabdi cid alliyaale cid kale oo daala leh ille waa mas-uulkii ugu sarreeyey ma jirto Soomaaliland oo markaa halkaa taala oynu ognahay inay dalow ka laalaado oynu ognahay inta nabar ee ku yaalla oynu ognahay sida bulshadeedu u qaybsan tahay ayaa maanta kulmiye qorshahoodii markay dejiyeen waxay go'aansadeen Soomaali inay doorashada ku galaan inay Soomaaliland sii kala qaybiyaan inay dib iyo axdar inta way wada joogta sii kala dhexdhigaan inay qori dabla la wareegaan inay bulsho kasta oo wada deggan fitna ka dhex abuuraan fitna iyo balaayo ayay rajadoodii iyo mustaqbalkoodii ka arkeen ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu rajadeena ilaahay fitna iyo balaayo inoo dhex gelinin kulmiye wuxuu doonayaa inuu doorashada ku gala been iyo dadkeennu sida aan sheegay ay kala qayb qaybiyaan oo ay u kala abtiriyaan oo ay inba meel la maraan beenaha ay doonayaan inay ku galaan waxaa ka mid ah nabarrada ugu waaweyn ee kulmiye waxa ku yaalla waxaa ka mid ah maamul xumadoodii iyo siday dagaalladay galeen iyo ciidamadii qaranka u maamuleen siday u maamuleen ee aynu wada ognahay ayay rabaan inay been ka sheegaan oo cid kale ay ku eedeeyaan dunida meel laguma arag commander in chief intu riyoodo u maleeya in ciidamadiisa cid kale commander in chief ay lahayd waxaas iraadaa marmar talo majin baa la maamulay runtu taa weeye kulmiye inta uu doonayo doorashada inta uu ku galaa weeye taa weeye shacabiga reer Soomaaliland si uu taa u fuliyo qorshayaasha u yaalla waxaa ka mid ah inuu lacag cayda ku bixiyo dunida miyaa ku aragteen cid lacag cay ku bixisa
كلمية نقلنا ذا أسوب بيرية بكتة ديوان كتاريخ ذا وجو ترى ونقل الدوانا وحلاقي يا با قارس عايا وقارن حق يهين أو تاجريا شو الدنيا يهين قارن إسق قارلة شوقة يهين الله بده بيجوا أي كوش بين عايدا إن الدب ذا ثناء أبوران تنشن يوم مدي مشكلة ذا كده حبوران إن أقول لكن محيط دارشة ذا كوجلينا إن أقول دارشة ذا waxay ku galeenaa qodobkeena koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba wadani waxa weeyaan midnimada shacabiga reer Soomaaliland inuu xoojiyo waa wada jirka dadkeena iyo dalkeena inuu xoojiyo waa inuu dadka isku soo celiyo oo isku kabkabo oo isku keeno waa inuu Soomaaliland wada jirta oo midaysan u keeno sida markay tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi musharaxeena daqan ka lagu yaqaan waxa weeye inuu yahay nin dulqaad badan sabir badan wanaag jecel taacadnimo leh soo intaas ba run maaha qof xumaan kuma tala marka ma jiro isagana xumaan lagu ma matalo ay reerna lagu ma matalo hadal xun oo qof ilaahdana kuma matalo wanaagiisa iyo dhaqankiisa uu leeyahay cidii taa ka turjumaysa un bay isaga matashaan gudoomiyaha xisbigana taa laguma matalo xisbigana taa laguma matalo annagana taana laguma matalo idinkana taa laydinkuma matalo waxaynu ka shaqaynaynaa oynu u xarka xidhanaynaa inaynu dadkeenna isu keenno walaalayno guri kasta tagno cod weydiisano Soomaaliland isno rajadii ummadani ay lahayd inay soo celino hankii markuu siiraan yahay xilka ka degayay hanka Soomaaliland la aqoonsada abuha Muuse waxa laga filay inuu halka hore uga sii qaado inuu wax ku sii daro toddoba sano inuu reefas u socono toddoba sano ayuu reefas u socono bal gaari toddoba sano dib u socday bal mushkiladda waxa ay sa qiyaasay idu haddaynu toddoba sano dib u socodo ka nabad qabno bir finiin ka soo hadhayno waligaa waxba noqon mayno Soomaaliland waa jiraysaa waa joogaysaa waa xoogaysanaysaa insha Allah Cabdiraxmaan baa dalka imanaya waxa kaliya madaxweyne Muuse aynu weydiinayna waxa weeye inuu si nabada uu xilka ku wareejiyo waxaan aynu ku ducaynaynaa ayeyday baa la yaa raxmiye waxay ku ducayn jirtay markuu sanadku sii socdo ilaahow sanadka sii socda haraatidiis مرحبا وحلا لي لهي هراتي ده موسى كم بدا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته